hay'adda hormuud salaam foundation ayaa soo bandhigtay fursado shaqo abuur ah oo ay uga faa'iideynayso dhalinyarada Soomaaliyeed. In ka badan 200 oo dhalinyaro ah ay hay'addu sheegtay inay uga faa'iideynayso fursadan shaqo abuurka ah iyada oo ay u furan yihiin dhammaan dhalinyarada. Gudoomiyaha hay'adda hormuud salaam foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan ayaa waxa uu sheegay inay qabanayaan tababar dhalinyarada lagu tababarayo wadista mootooyinka, isagoo tilmaamay in intaa kadib la siin doono mootooyinka nooca loo yaqaano Fayconta ayna ugu shaqeyn doonaan qaabka adeega deliveryga. Tababarka waxaa bixin doona dugsiga farsamada gacanta ee Buruja, halka shaqadana ay bixin doonto shirkadda Rakaab, waxaana la bari doonaa qaabka wadista iyo farsamada mootada. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sharaxayaa qaabka loo hirgelin doono barnaamijkan shaqo abuurka. Waxaan dhammaan u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka shaqadoonka ah in ay jirto furas aan shaqo ugu abuurayno ilaa iyo 200 oo dhalinyaro ah. Shaqadaas furkaas shaqo ah tababar la siin doono oo ku saabsan wadidda mootooyinka. Tababarkaas waxa uu socon doonaa muddo 28 maalmood ah. Markii uu tababarka dhammaadana, waxaa la siin doonaa shaqo. Shaqadaas oo ah inay mootada ay ku shaqeyn doonaan, ayna sameyn doonaan shaqooyinka loo yaqaano delivery ama adeega dadka ay soo dalbanayaan. Qofka waxaa loo iibin doonaa markuu tababarka dhameysto kadib mooto, gaar ahaan mootada feko loo yaqaano. Mootadaas asiga ayaa iska leh. Lacagta mootada lagu iibiyey oo aan lahayn haba yaraatee wax faa'iido ah ama dulsaar ah ayuu iska soo celin doonaa si tartiib tartiib ah. Haddii ay lacagtaas ka dhamaataan, mootada asiga ayaa iska lahaan doona. Shaqada oo deliveryga ah waa diyaar. Markii uu tababarka dhameystana, horey ayuu ka geli doonaa. Shaqada waxaas bixinaya hay-adda ama shirkadda Rakaab oo hawlahaas ka shaqeysa. Sidoo kale tababarka waxaa bixin doona dugsiga farsamada gacanta ee Buruj. Tababarka wuxuu isugu jiri doonaa in la baro wadidda mootada, samaynta mootada iyo cilad bixinta mootada hadii ay cilad yar ku imaato. Sidoo kale waxaa la siin doonaa duruus kale oo ku saabsan qoraalka iyo sida loo isticmaalo mataqaana app-ka ay ku shaqeyn doonto barnaamijkaas mootada wadidda ah. Shaqadaas waxaa laga shaqeyn doonaa magaalada Muqdisho, qeybaheeda kala duwan. Dadka hadda ka shaqeeya sida ay mataqaana ay ku shaqeeyaan, macnaha maalintii waxa ay helaan inta u dhexeysa $20 ilaa iyo $30. Qof kasta marka waxay ku xiran tahay dadaalkiisa iyo shaqadiisa sida uu u shaqeeyo. Waxaan sidaa daraadeed ugu baaqaynaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan furaskan shaqo ee bannaan. Shuruudaheeda dabcan waxaa ka mid ah inuu qofka ka weyn yahay 18 sano, inuu qof yahay wax qori kara, wax akhri kara, ama ugaan dugsiga hoose dhexe ka soo baxay, si uu hadhow u isticmaalo mataqaana app-ka, inuu diyaar u yahay inuu shaqeysto. Marka haddii aad mataqaana waxaa kaloo ayana jirta kharashka qofka uu ku baran doono mootada waa $50 oo tababarka mootada ah iyo farsamadeeda iyo oo ku jirto macnaha sida aan sheegay wadidda intaba. $50 qofkii aan haysanin dabcan lacagta bixinteeda marka uu shaqada uu bilaabo waa looga dhigi karaa, laakiin qofku waa inuu damaanad ama damiin uu keeno. Marka macluumaadka iyo isdiiwaangelintu waxa ay kala xiriiri karaan dugsiga farsamada Buruj iyo nambarka telefoonka uu yahay 403-475-485. Nambarka 403-475-485. Dhammaan nambaradaas waxaa lagu baahin doonaa websaytyada shirkadda Rakaab, Hormuud Salaam Foundation iyo dugsiga farsamada ee Buruj. Dabcan waxaan u rajeynaynaa dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqadoonka inay ka faa'iideystaan furaskan ay maalgelinayso Hormuud Salaam Foundation. Waad mahadsantihiin. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa u taagan sidii ay u haqabtiri lahayd baahiyaha bulshada, sida caawintooda, garab istaagooda iyo abuurista fursadaha shaqo. Zakari Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.